Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti aboon idilahantin badaawadiyal meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka daawadiyal ku soo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka oo aan todobaad walba ku qaadaa dhigno qodob kala duwan hadaba daawadiyal todobaadkeena barnaamijka ayaan ku soo qaadan doonaa daawada la siiyo ilmaha yar ee dhallaanka ee ay hooyadii qabto xanuunka loo yaqaan cagaarshowga ama jonska B oo guud ahaan baan laga helin isbitaalada dawladda deegaanka hadii ay yeelato xanuunkan hepatitis B-ga waxa jira wacyigelin loo sameeyo hooyadaas oo loo sheego xanuunkan wuxuu yahay iyo sidoo ruuxa uu wax yeelayo waa rajada kaliya ee ay ku maaweeliyaan xirfadlayaasha caafimaadku inay wacyigeliyaan oo ay maskax dejin u sameeyaan hooyooyinka uurka leh ee la dhiban cagaarshowga horta hepatitis B waa wax soo jiray kuna badan hadda marka loo fiiriyo waqtigan haddaan joogno hooyooyinka dhibaatooyinka kala kulmaana annaga horta hepatitis talaalkiisa ma hayno nooma taalo hooyadii markay halkan ANC flow up ay leedahay noo timaado haddii markaan hooyada ka helno waxaan ku wacyigelinaa in meesha ku dhowey ka heli karto maadaama costigiisa marka la eego brefet marka la laga soo iibsado lacag badan ayay ku qaadataa waan ognahay dadka hospitaaladana dadka ugu badan ee ku xiran waa dadka danyarta ah weeyaan maadaama oo uu ka waxaan ay ka heliyaan uu ka khafiifsan yahay meelaha barefatada ayna awoodin inay tagaan inkee bacdi dhibaatooyinka hooyooyinka ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan ayay kala kulmaan hooyadii oo dan yara oo laga yaabo inuu aabo maalinla ah uu suuqa kasoo haysanaya uu qabo marka hooyadii ay dhasho ee la yidhaahdo ilmahaagii cudurkanaad hooya leedahay dawadaan waad u baahan tahay naxdin fara badan ayaa kala kulmaan mana awoodo laga yaabo inaysan haysanin buu dow yahay anuu dhacdooyinkan la sugno hooyo hepatitis-kaas qabta uu aabo uu qabo maxay ahayde kuuli ah ayaan meeshan kula kulmay ma awoodi kartaa aabo kuulilo oo maalinka ama laba boqol saddexba soo qaadanayo maalinihiisa ma awoodo lacagu soo dhigtayna ma jirto marka dhibaatooyin fara badan ayaa hooyooyinka ka haysta xagga tallaalka marka anagu waxaan codsan lahayn tallaalkaas in laga khafiifiyo oo dadka loo soo dowladdu ay xarumaha caafimaadka ama hospitaal ha noqoto in loo keeno oo laga helo ma haystaan tallaalkii ay ubadkooda ku badbaadin lahaayeen waa rajo ku nool hooyooyinkani waxay mar un ku taamayaan siday caruurtooda uga badbaadin lahaayeen cagaarshowga B-da kaasi oon gebi ahaantiisba tallaalkii lagu badbaadin lahaa dhallaanka aan laga heli karin cisbitaalada dowlad deegaanka dhibaatooyinka iyo sida aan ola kulanno hooyooyinka qaba xanuunka cagaarshowga ama jonska waxa loo yaqaano afkan qalaadna lagu yidhaahdo hepatitis dhowr nooc uu leeyahay hepatitisku a b c iyo d buu leeyahay midka ugu daran mataqaanaa inta badan aan la kulanno ugu dhibka badan waa hepatitis b hooyadu markii ay hospitaalka usoo doonato adeeg iyadoo uura waxay ay mataqaanaa imanaysaa qaybtan haddii ay ku xidhan tahay xanaanada hospitaalka qaybtaas markay timaado waxaa loo sameynayaa baaritaano dhiigga guud oo laga qaado kaadida oo laga qaado iyo mataqaanaa isha baaritaano loo sameeyo dhicaanka guud oo lagu ogaanayo xanuunada ay qabto dhan haddii ay yeelato xanuunkan hepatitis B-ga waxaa jira wacyigelin loo sameeyo hooyadaas oo loo sheego xanuunkan wuxuu yahay iyo siduu ruuxa uu wax yeelayo iyo waxyaabuu ilmaha ku keeni karo iyo waxyaabuu qoyskana ku keeni karaa loo sheegaa xanuunkan haddaan horta sharaxaad yar ka bixino waa xanuun ku dhaca cagaarshowga ama jonska xanuunka leedaha xanuun ku dhaca beerka ku dhaca xanuunkan beerka ku dhaca marka wuxuu dilayaa mataqaanaa beerkii oo markaasuu waqtiba mataqaanaa su isheega sanado kadib dadka sagaashan boqolkiiba wuxuu ku noqdaa intaan ka bogsoodaan laakiin toban boqolkiiba ayaa mataqaanaa xanuun chronic aho beerka dila u sameeya iyo ku noqdaa magaran haddaba haddii xanuunkani uu yahay mid beerka wax yeelaya waxaa jira ii sheegay tallaalo looga hortegi karo ruuxa unan xanuunkan ku dhicin ama ilmahan ay hooyadu uurka leedahay tallaaladaas markaa haddii hooyadii laga wacyigeliyay dhibaatadiisa hadhow oo kaleeto hadday timaado iyadoo fool hayso hospitaalka ay timaado xanuunkiina inay qabto loog yahay shaqaalihii u adeegayay si xanuunkan maadaama ku gudbo dhiigga iyo mataqaanaa dheecaanka oo kaleeto kutu kusoo gaadho oo kaleeto meelaha jirhkaaga furan kaasoo gaadho dheecaankaas lagu kala qaadi karayo shaqaalihii adeega siinaya hooyadii waxay isticmaalayaan waxa layihahdo ka hortag oo iska ilaalinayaan oo qalab waxay xidhanayaan isheega iska ilaaliyaan iyadiina islamarkaan wacyigelinba u sameynayaan in iyada naf ahaanteeda inay ilmaha u gudbinay xilliga dhalmada maadaama uu gudbo
وجود بكرة أو دعانك هو يدي يلمه مرك حل وقت قدر ما ضايس لا ما تغنى أي كل مان ويلمه حنوك ساق وقاعد كرة وعيقين تروح حكم إن نينك أو كلا تو أزكى أنا أما أبا هاي المها ده لا سكان لا بارو حرورة هلك أوران لا بارية جنا وحكى لو كان من مرك يلمه حن صور الشو كدب إن وعيقين لا سيهو يدي إنه جرى طلال سلام مرك على سينا يو أو إيش يجي يلمه حنوك أنا كهر تجيه marka dadkeenu caqabadaha u badan ee xanuunkani ama talaalkan markii la siinayo ay la soo tirsan waxa kamida in aynan awoodinay madqaana iibsadan oo talaalkani uu yahay talaal ku baxay lacag adu state kuna kale taa marka halka maray la siinayo marka dhibaatooyinkaas inta badan ay dadkiina awoodeynin talaalkan yahay muhiim la siiyo ilmahan marka waxaan isku daynaa in hadii ruux awoodeynin in dadkii mataqaana loo dhaxmaro oo la weydiyo oo mataqaana in kadib loo soo iibiyo hadii ay awoodaan ay saaku soo iibsadaan marka saa soo dhashay ilmaha talaalka la siinaya laba nooc weeyaan mid waa mid ka hortaga hooyadan oo kale ay ii sheegay ilmaha lagu hortagayo in mataqaana u gudbiso xanuunki midna waa mid caadi ah ilma kasto dhasha la siiyo labadii talaal hal marba la siinaya ilmahaas di hooyadii ay urka xilliga urka ay ilaahay lagu ogaaday inuu leeyahay cudur xanuunka nibaataiska kadib hal bil kadib hadana la balamiyo oo la baaro inuu xanuunka ilmahan yeeshay oo dawadii wuxuu tartay ama wuxuu tarin hadana la siiyo talaalkii labaad kadib mid saddexaad baa jira bishii lixaad asagana lix bilood kadib la siinayo marka saasan xanuunkaasi hospitaalkan ula tacaalnaa diyaarnahay shaqada hospitaalka waxaa sii kordhaya tirada hooyooyinka urka leh ee la nool cagaarshowga xilli guud ahaan baxarumaha caafimaadka dawliga ah aan laga heli karin talaalada looga hortaga ee caruurta hooyooyinkaas la nool xanuunkaas looga badbaadiyo in uu gudbo ee afka qalaad loo yaqaano hemoglobin antibody lamsali arbasmint hamsa bishtinyi chin na kamalal kanazaus pregnancy nazi antenatal follow up mes feliga chu bicha sayinu normally rasu bishtinya ust bakan 3 4 hepatitis b nagenyalal maalin kasta 4 ilaa iyo 13 hooyooyin ah ayaa adeeg caafimaad siina si ay baaritaanada khaasatan haweenka uurayda ah tiradaasi waxaan maalin kasta ka helaa 3 ilaa 5 haween ah oo uur leh oo aanu ka helayno xanuunkan hepatitis B sidaas daraadeed helo maadaama oo xaruntani uusan jirin wax adeeg talaal ah oo xanuunkan hepatitis ka looga hortagi karo waxaan kula talinaa in xanuunkan hepatitis uu hayo haddii hooyada laga helo waxaan ku wargelinaa inay saygeedana xaruntan uu yimaado oo ay u sheegto si looga baaro in uu xanuunkan qabo si tallaabooyinka caafimaad ee lagama maarmaanka u ah loo siiyo isla markaasina looga baaro saygeeda inuu qabo iyo in kale baaritaanadaasi kadib haddii uu ninkeeda ama hooyadan xanuunkan qabta una lahayn ninkeedu waxaan u sheegnaa in uu qaato tallaalada ka hortaga ee 3 bilood oo la heli karo waasoo looga hortagi karo xanuunkan tallaalkan guud ahaanba lagama heli karo xarumaha dowladda waxaan hooyada halkan ku dhasha u sheegnaa inay goobaha breefadka ah ama gaarka loo leeyahay kliniikyada ay ka soo gataan tallaalka ama waxaan u gudbinaa referaalka oo aan u qornaa warqad refer ah maadaama aan halkan waxba aan looga qaban karin tallaalka loo helo ilmaha hooyada xanuunka la nool marka ay dhasho anakuna markaan aragno culaysyada qoysaska danyarta ah ay la daalaa dhacayaan ama ay kala kulmayaan ee aysan awoodi karin inay u gataan laftarkayaga imtixaan weyn iyo culays ayay nagu noqotay dawada intaasi ilaa 7,000 ilaa 10,000 ah inay gataan ama awoodaan cid kasta oo ay khusayso waxaan fariin u dirayaa dowladda khaasatan inay xil adag iska saarto culays kasta iyo dhib kasta ku noqotaba oo ay culays saarto oo xarumaha caafimaadka dawliga ah tallaalkan oo bilaash ah ay bulshada danyarta sidii ay uga heli lahaayeen tallaalada loo suurageliyo sida tallaalada xanuunada kaleba looga helayo xarumaha caafimaadka kan ayaa isaguna aad u muhiim ah oo bulshada uu ku sii fidayaa si bilaash ah haddii kale arrintani cawaaqib xumo iyo faafitaan saa'id ah ayay horseedi doontaa waa mid ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgasha xarunta caafimaadka ee yardaga ee magaalada Jigjiga waxay goobjoog u ahayd dhacdooyin qiiray xanuun badan oo ay la kulmaan hooyooyinka uur kale ee danyarta ah ee dhibanayaasha u ah cagaarshowga ee goobtani u soo adeeg doontaa maalin anoo ku jira anu in sida ayaan ku qornaa marka hore deliveriga ayaan ku qornaan jiray hooyo habeenimadii ayaa dhashay aabihii dawadii waa loo qoray oo halkan ku dhashay oo reeri markii dawadii loo qoray ay uu tagay
lacagti qayb ayuu watay waxba ka dhinaa wuxuu igu yiri waxaan u soo moobeelkaygan ku dhi sii haya meelahan bareefadada ay soo qaybiya way aamineen sidii ayay igu soo siiyeen buu yiri kulli dee waqtina ay ku qaadanaysaa moobeelkiisa inuu soo raadiyo uu lacagtii dib usoo celiso moobeelkiisii ugu soo helo marka dhibaatooyin badan ayaa xaggaas habitatska kaasta hooyadu waxay ku kalifaysaa markaysan lacagtii ay wado lacagta intaa la-eg inay ilmaheedii ay dayso ayna siinin hooyada danyartii markay weydo lacagtii u awoodi weydo inay ama 5,000 ama 10,000 ay kusoo iibsato talaalkii ilmaha inay ilmihii halkaas uu ku noqdo uu infakti ku noqdo ilmihii yaraa oo daydaysa markay weydo maxay ku qasbaysaa danta inay iska badayso ay tiraahdo ma hayo ilmahan ilaahay baa u jira bay ku dhahaysaa ilaahay baa u talinaya oo waan la kulmay hooyooyin badan oo ani kumay dhalin meesha laakiin dad ay kusoo dhalin xaafada ay qabaan yidhaahdeen waad naloo sheegay inuu talaalka u baahan yahay laakiin lacagtiisa maanan awoodin maanan haydin dabagal warbaahineed oo aanu samaynay si aan u soo xaqiijino dhacdadan ayaan ku ogaanay in magaalada Jigjiga 2 xarumood oo caafimaada oo gaar loo leeyahay laga helo talaalkani islamarkaana uu yahay mid cirka isku sii shareeraya qiimihiisuna uu u dhexeeyo 7,000 ilaa 10,000 oo bir in lagu gado halka talaal ee ilmaha keliya qaadanayo taas oo ay inta badan hooyooyinka la nool xanuunkani aysan awoodi karin arrintan ayaa sababi karta in dhallaanku halis caafimaad ay soo wajahdo haatan daawadayaal waxaan ku sugannahay mid ka mid ah xarumaha gaarka loo leeyahay ee laga helo daawadan si aan xoga dheer iyo uga ogaano talaalkani halka uga yimaado iyo sida ay u maareeyaan bulshada danyarta ah ee aan awoodi karin inay helaan talaalkani horta talaalkan hepatitis B vaccine immunoglobulinka horta mar walba anaga xaggeygan waa laga heli jiray xarumahan dowladdana waa laga heli jiray hadda ka hor intaanay dowladda diyaaray ku dhicin xaaladda imika ay ku jirto yaraanshaha ah oo sanadkii u dambeeyay soo wajahay waxaanu ka keenaa anagu magaalada Addis Ababa oo kombaniyaan si breefad uga soo iibsanaa laakiin qiimuhu hadda ka horsadan mu ahaan jirin wuu ka jabnaa oo dowada available ahayd waddanka laga heli jiray laakiin sanadkii u dambeeyay hadda aada buu yaraatay helitaankeedii baa yaraaday anaguna waxaanu dadaal iyo waqti gelinay sidii ay dadku bulshada u heli lahayd maadaama ay u baahan tahay oo wixiinu muhiim yahay oo xaalad taagan xilligaasi ay tahay 24 saac gudahood qofku ay ku adag tahay inuu raadiyo ama uu meelo fogfog u doonto oo waqti iyo dhaqaale iyo wax walba u gelin karo marka waqti baanu gelinay waanu raadinay qiimihii qiimo ka duwan baa laakiin aan ku helnay haddana waxay xaadir ku tahay oo ay taalaa farmasiga Puntland hadda qiimaheeda lagu iibiyaa waa 4,000 oo bir hadda ka horna wuxuu ahaan jiray 2,800 so marka ugu qaaliyoobay anagu waxaan siin jirnay 6,000 oo bir waxaana keentay xaalad baa keentay xilligaasi maba jirinba si tafaariiq ahaan aanu Addis Ababa uga soo iibsanayna transportiga umanu saarina xataa wax faa'iida kamana raadin jirin maadaama bulshadu ay u baahan tahay ay Puntland Pharmacy-na ay tahay meesha ay ku baratay waxay aaminsan tahay bulshada haddii ay Puntland Pharmacy ka weyday inaanay heli doonin dawadan waana sida xaqiiqada ay jirtaa horta waxaan kula talin lahaa in xafiisyada ay khusayso especially xafiiska caafimaadka iyo jaacada Jigjiga oo gacanta ku haysa isbitaalka weyn ee Referral Hospital in ay xarumaha dowladda dawadan available ku noqoto waayo maaha dawadan dawadii qofku awooday meelaha private-ka uu ka iibsan karay dadka qaar awoodooda ka baxsan tahay inay iibsadaan dawadan marka inay dawladdu u fududeyso sida dawooyinka kaleba ugu fududeyso dawooyinka chronic disease-ka xarumaha dawladda la dhigo in loogu daro kadibna qofku ilmihii yara markuu isbitaalka ku dhasho uu talaalkiisi fudud ku helo si ka fudud sida hadda ay ku helaan dadka si wada jir ah ayay qayladhaan u dirayaan xirfadlayaasha caafimaadku oo mar walba ku howlan badbaadinta ubadka iyo hooyada allaa wax badbaadiye kuwaas oo la kulma dhacdooyin yaab leh mutaqaanaa hay'ada badan waxaa jira waxyaabaha u qaabilsan oo dadka ka caawin kara in hay'adaha loo bandhigo hay'adaha inta dadka ka caawiyaan taas waa fikir aad u fiican xanuunkani wuu sii badanayaa dad badan oo ku dhaca jira hooyada iyo ilmahana waay oga sii mitadana nugul yihiin oo waa laba ruux oo marka kala durba kala qaadi karta markay dhalayso ilmaha in marka talaalkan eesho waa mid aad muhiim ah hadda aniga kuma dhihi karo waa laga hadlay lagamana hadlin laakiin ila tahay inay tahay caqabadaha jira ee lagu darsado qorshayaasha ay tahay inay ka mid tahay ila tahay waxyaabo badan baa jira adeeg dhanba hospitaalka bixiya meelo badan oo ii sheegay la kafar gareeyay baa jiri kara tanna marka waa baahi kamid a baahida jirta hospitaalku adeegan hooyada siinayo ilmaha iyo mataqaanaa baaritaankan iyo shaqaalaha jooga
إني ما تقعنا ولا دوكمنت جريء أو حكاستا هذه عقباً يشرتنا إن الريبورت جريء أو متقعنا لده نحلو بهن يحي بارتان يدوي نوعنا وميد مهمة. بتاعت سكسان وضربنا هاي بهرتا إن تلالا ده كله ووضع فري استجمر كله جريء مو يعني هذا كهر واحد شرتي تلالا كأنه يي حرنتا تلالا كأنه حرنتا وشقاله هردن لسيني إن مركا تلالا كسر سي سبارتا وحنا قلنا إنه قال يحي marka waxa kalifay baan dhig karaan ee waa qaalinimada yani dadku dhan wada gaari waayay taas ay tahay adana leerjigeeda waxa jira xarumo ku yaala ee magaalada jigjiga oo ku bixiyay lacag ee talaalka leftirkiis yani xarumaha marka magaalada jigjiga dhexda ku yaala laga helo waa price koog waa qaali yani talaalku waxa ku bixiyaan lacag qaaliya saas ay tahay waxa qaadan kara oo kaliya dad Ilaahay wax siiyay masakiintu ma kariso talaalkaas waayo iminka hooyada masakiinta ee talaalka u baahan ma heli kariso yani lacagta leeg san wad ognahay marka anagu message fara badan dannahay xarunta caafimaadka waan dirnay salaar jigeed waxaan jeclaan leen cid ay qusayso talaalkana ma mowduucani hadii noqon leed xafiiska caafimaadka ee kansalka heer deegaan ee heer federaal inay sida ugu dhaqsa badan la iyagu ka qayb galaan ama ay ku soo jawaabeen waxaan soo jeedin lahaa ama bishadaan sheegi lahaa horta xanuunkan ee dowlad loo qaata waxa la yiraahdaa hepatitis B waxaana keenaa virus la yaqaan hepatitis B virus waana xanuunada hadda aad kugu soo badanayo bulshada sababaha keenaya inuu ku soo batana waxa kamid ah xanuunkan horta si yar fudud lagu kala qaadi karo ama qaab kale isugu gudbinayaa aad u fudud tahay ee bulshadii oo ka warqabin ama aqoon ku filan aanu lahayn xanuunkan iyo waxyaabaha lagu kala qaadi karo aya keenaysa inuu soo bato xanuunkani waxaan kula talinayaa bulshada intaanu xanuunkani horta imaanin inay bulshadu ku baraarugsanaato ama lagu wacyigeliyo in laga talaalo bulshada shacabka magaalada kadib uu yaraanayo xanuunkii ka hortagana la ilaaliyo ka hortagiisa ugu fiican waxa weeye horta in qofku markii soo arba talaalka qaato marka ay dhacdana qofka xanuunkii horey u qaado waxaan kula talin lahaa dowladda iyo xafiiska caafimaadka iyo meel ay qusaysaba in loo fudaydiyo dawadan qiimaheeda loo soo dhigo xarumaha dowladda si ay dadku uga faa'iideystaan halkan uga qaataan ayna uga yaraato culayska saaran xagga qiimaha intaas kadib waxa noo suurta gashay inaan wasiir ku xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Sharma ka Shariif aan wax ka weydiino qorsheyaasha kaga aadan kan xafiis ahaan helidda talaalkani iyo sababta ay ugu howlgali waayeen arintani soo marnay qaar kamid ah isbitaalada dowladda sida ay noo sheegeen xirfadlayaasha caafimaadka halkaas ka howlgala waxay noo sheegeen in guud ahaan ba isbitaalada aan laga helin daawada ilmaha yar markuu dhashay irbada lagu mudo hooyada qabta Jones Kabil loo yaqaan marka kan xafiis ahaan arintaas maxaad kala socotaan waa sax arrinka tagtay waa arrin xaqiiqo sax ah sanu xunahay xanuunkan loo yaqaan hepatitis B waa xanuun guud ahaan dalka iyo deegaankeena ku badan todoba percent ilaa sideed percent oo population ka mid ah baa laga helaa xanuunkan markay u timaado hooyada uurka leh ilaa shan percent boqolkiiba xanuun laga helo weeye laakiin nasiib darro talaalka xanuunkan qiimihiisa oo aada u sarreeya awgeed kuma jira essential health service package ama xirmada adeega aasaasiga ah ee dalka guud ahaan kuma jira marka ma aha dhibaato deegaanka Soomaalida kaliya ku kooban oo guud ahaan dalka dhibaato ka jirta weeye marka san ogsoonahay guud ahaan talaalku aad buu qiimihiis u sarreeyaa xitaa talaaladan kale dowladaha soo koreeyay iyo dowladuhu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay ee loo yaqaan low and middle income countries ka wadamada loo yaqaan inta badan talaalada iyagu awood uma leh waxaa ka caawiya hay'adaha sida WHO UNICEF iyo qolyo kale loo yaqaan Gavi ama Global Alliance for Vaccine and Immunization marka guud ahaan talaalku waa mid qaali ku ah gaar ahaan talaalkan qiimihiisu aad u sarreeya awgeed ma aha guud ahaan mid adeega caafimaad ee dalka ku jira ma aha waxaa jirtay sanadka la soo dhaafay daraasad laga sameeyay deegaanka Cafarta oo la xaqiijiyay inuu xanuunkan uu aad ugu badan yahay sadexdeed wasaaradda federaalka waxay qaadatay in lagu soo daro adeega aasaasiga in lagu soo daro waxa loo sii wax leeyahay financial mobilization lacaga in loo helo ee wasaaradda caafimaadka federaalka sameysay
لكن ولي دقن قل كذي موسى دقن قلين لكن سات شيء سوى دبعت جرتو حنون كان وامد كرهان عن قياسي إنه بالشدد وآدوا بدنيه سيدا شاكتي نكودهان بأذيق نوامد كوير دلكا مرقا كان نحفيزهان محا إذن كوقر شيسان شعب قدن يرتاء ميتشرتا وحيا بكالو إذن كوقر شيسان سيدي لو بدبادين لها هو يوين كاسي عرورتا يدل أيام با صح كعفيزهما عفادهان وحاينو قر شيسان إنا سمينو إنا نحقيق ده عذر كان هادينو وان سمينو ريسيرش كاسي وان ودو وان كور هادينين وحلو يقان بريبالانس ريت حدي قد نفتقه عذر كان هرتو محيجي انتين لنقب حنون كان كوبادين يعني ما ها أفر هويا لغا هلا عمال لغا هويا لغا هلا بريفرانس ريت قد نفتا اح سينتيفيكالي بريفرانس ريت قد نفتا اح اما حد يقع عذر كان ديگان كان انتين لنقب بوهردو كوبادين يعني انان دراسات كسمينا دراسات كان عن اوغين وزارة فضرالك عافماتك سيدا يسمي سوا ديگان كعفرت اوكال اسلامار كان انقونا ان كمين نقونا دادالة لغو دالبانية ان qalabka ama talaalka lagu daray adeeg bixinta joogtada ah ee caafimaadka ee loo yaqaan essential health service package kan lagu daray dadaalada lagu qosanay deegaanada kala ku qosanayaan inaan ninga mid ka noqono ka horna sidaan hore kugu sheegay aan daraasad dhab sameeyno intee lag boorto deegaankan ku badan yahay how many percent imisa weeye boqolkiina daraasad dhab ah oo laga duuli karo inta sameeyno aan hay'adaha ay qosaysay iyo wasaaradda federaalka aan hoosgeyno bay noqonaysaa duulayra san ogsoonahay talaaladu inta badan aad bay qaali u yihiin dawladdu waxay xoogga saartaa xanuunada kale ee markaaba loo dhiman karo tusaale ahaan package-kan loo yaqaan expanded program of immunization waxaa ku jira talaalo badan oo ilmuhu 5 sano da'doodu ay ka yartahay la siiyay ku jira xanuunadaas maxay kaga duwan xanuunkan xanuunadaas waa kuwa markaaba ilmuhu uu dhiman karo laakiin xanuunkan hadda aan sheegayna ee hepatitiska wax laga yaabo qofka inuu la noolaado in ka badan 20 sano muddo 20 sano inuu la noolaado laga yaabo aakhir uu dhinto in maxaan ku raadaa xanuun ka soo gaaray beerka oo loo yaqaan cirrhosis ama HCC ama xanuun loo yaqaan HCC oo loo soo gaaray hepatocellular carcinoma marka xanuunka waa xanuun uu qofka 20 sano 30 sano la noolaan karo kuma hadda ay ahmiyadda la siiyo xanuunada talaalada loo helay hadda ahmiyadda la siiyo waxa weeye waa kuwa markaaba ilmuhu uu dhiman karo inta badan xanuunadana ku dhaca iyo caruurta 5 sano ka yar 80% waa kuwa lagaga hortagi karo talaalka marka maadaama talaalada ay wadamadan hadda soo koriyay qaali ku tahay waxay inta badan xoog la saaraa oo ahmiyad ku wada siiya xanuunada markaaba dhimashada degdeg ah keeni kara kuwana talaalkooda meel walba laga helo iska day hospitalada ilaa health centerada health postyada kuwa laga helo weyn waxaana naga caawiyay hay'adaha aan hore ku sheegay sida WHO UNICEF aan naga caawisay taa waxa la mid ah hadda san ogsoonay dalka waxa ka jira iyo guud ahaan adduunka xanuun loo yaqaan coronavirus oo dhibaato badan ku haya xanuunka waxa jira dadaallo badan oo loogu raadinayo talaal talaalkaas qaali maadaama uu yahay awgeed waxa inta badan raadinaya oo hadda laga yaabo inay waqtiyada ugu soo sakay ay helaan oo wadamada inta badan dhaqaalahoodu aad ku sarreeyo oo ay ku nool yihiin kaliya 14% population ka dalka population guud ahaan ee adduunka 26 iyo 86 kale soo xadhay waa kuwa ku nool wadamada dhaqaalahoodu soo koraya iyo kuwa dhaqaalahoodu hooseeya taas marka waxay walwal badan ku abuurtay hay'adan loo yaqaan WHO in wadamada soo koraya iyo wadamada dhaqaalahoodu hooseeya loo waayo talaal talaal loo waayo marka sida darteed waxa la sameeyay dadaal wax loo yaqaan COVAX pillars la yiraahdo ayay sameeyeen oo loogu raadinaya dhaqaale in wadamada dhaqaalahoodu hooseeyo iyo kuwa dhaqaalahoodu sareeyo loo gaarsiin lahaa adeegga talaalka oo laga hortago wax loo yaqaan vaccine nationalism ama in wadanka isagu isku koobo talaalka marka guud ahaan aan isku soo duduub talaalku waa mid aad qaali ugu ah kana baxsan awoodda wadamadan dhaqaalahoodu hooseeyo iyo kuwa soo koraya waxa aan xoog la saaray waxa weyn inta badan xanuunada sida booliyada iyo lamida iyo jadeecada oo markaaba dhimashada degdeg ah keeni kara way ugu dambeyn kan xafiis ahaan wali xiriir wada tashiyam la sameeyay wasaaradda caafimaadka ee heer federaal si xal looga gaaro daawadan ay helitaankeedaba waa sax kulay dadaalo igu horeeyay way jiraan oo xafiisku isku dayay in adeega talaalka ah laga gaaro laakiin madama guud ahaan dalkiiba aan laga helaynin
waxaan qorshe ahaan u qaadanay in marka hore bal xanuunkan aan daraasad ku sameyno daraasadka anagoo ka duuleyna in wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo hay-adaha ay quseyso aan daraasaadka intaan u geyno xaddiga xanuunkan dhabta deegaanka ka turjumaya aan markaa wixii tala ah ama taakulayna ah aan u raadsanaa bay noqonaysaa hadduu la yiraahdo haddaba daawadayaal si aan u helno jawaabta saxda ee ku aadan sidii shacabku ay u heli lahaayeen daawadani ayaa waxa noo suurta gashay inaan khadka taleefanka wareysi kooban kula yeelano wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka etoobiya marwa saxar la cabdulaahi wasiir waan kusoo dhaweynayaa waad ku mahadsan tahay inaad naga aqbasho inaan wareysan kula yeelano waxaan jeclaan lahaa inaan su'aalo kooban kaa weydiiyo arrimo la xiriira essential health package ama kaabayaasha muhiimka u ah caafimaadka daraasaadyo ay sameeyeen jaamacado dhakhaatiir iyo hay-adaha aan dowliga ahayn in guud ahaanba dalka 500% hooyooyinka uurka leh ay la nool yihiin xanuunkani marka ka deegaan ahaan iyo wasaaradda caafimaad ahaan ma jiraan siyaasad cad oo adeegani soo gaarsiinaya xarumaha caafimaadka cudurka cagaarshowga waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kolleyba xanuunkan ama hepatitis loo yaqaano muddadan dhowrkan sane u dambeeyo deegaanada qaarkood aada buu usii faafaya gaar ahaan weli waxaa laga helay hooyada uurka leh marka qorshe ahaan wasaaradda federaal ahaan waxaa noo qorshaysan inaan muddo gaaban calqidii tallaalka lagu bilaabi lahaa ama adeega aqaasiga hooyooyinka uurka le ama dhibaatada qaba sidii loo sii lahaa sabooda ogsoontiina maadaamuu yahay tallaalka laftirkiisoo resource badan u baahan yahay ama maalgelin badan u baahan yahay ugu horeyn inaan deegaanada qaarkood aan ka bilaabno si pilot ahaan kabacdina in lagu daro adeega asaasiga ama essential service si loogu dar lahaa protein systemka sidii loo yaqaano vaccinationka ama tallaalka guud ahaan dalka gudihiisa in laga gaarsiiyo laakiin hadda hay-adihii daawooyinkan ama tallaalka naga caawin lahaa xidhiidho badan baan kala sameyna ahay muddadii soo dhaaftay sanadkii u horreeyey markaa sanadkan hadduu ilaahay idhaahdo inaan meelaha qaarkood aan ka bilowno siday laakiin ay xanuunku ugu faafsan yahay deegaanada qaarkood taasoo annagoo tixgelinayno annagoo iskaashanayno xafiiska caafimaadka ee deegaanada iyo dowladda federaalka ee xafiiska caafimaadka ee halkaas wasiir si aan xoogo dheeriga uga helno xanuunkan dabagal warbaahineed oo aan sameynay ayaa sida ay sheegayso xogaha aan ka helayno dhakhaatiirta deegaanka ka howlgala xarumaha caafimaadka ee dowladda in xanuunkan faafitaankiisu uu si xawliyo u sii fidayo warbixinta aan ka helayno isbitaalada dowladda in maalin kasta 15 hooyo laga helo xanuunkani cagaarshowga biida loo yaqaano sidoo kalena deegaanada canfarta iyo soomaalidu xanuunkani waa mid aad ugu sii badanaya maxaa idiin qorshaysan kan wasaarad ahaan si xal loogu helo dhibaatadan sababaha keena lafirkeeda kahortagiisa in la sameyno waa arrin xal ah marka annagoo jaamacadaha iskaashanayna wasaaradda maxaa hayday ama xafiiska EPHI la yidhaahdo annagoo iskaashanayna daraasad ama research lagu sameyna inuu jiraa researchigaas kolleyba guud ahaan sababaha keenay inuu xanuunkan si guudba dalka gudihiisa u saameeyo waa mid in la ogaado ama laga jawaabo u baahan arrinta labaad ee xalka degdega ee inaan bilowno u baahan baan horeba idinku sheegay tallaalkan tallaal muun ahayn essential service package ku jiray marka waa mid aan hadda bilaabayno maadaamaan annagoo iskaashanayno hay-adaha waa mid guud ahaan annaga noo qorshaysan wasiiru dowle aad iyo aad baad u mahadsan tahay xanuunkan wuxuu leeyahay 2 tallaal oo midi ka hortag yahay midka kalena la siiyo ilmaha dhalanaya oo muddo 12 saac gudahood la siiyo tallaalkaas inta badan lagama helo xarumaha caafimaadka deegaanka ka jira cisbitaalada 2 goobood oo breefada ayaa laga helaa qiimihiisuna cirka ayuu isku sii shareerayaa halka doos waxaa lagu iibiyaa 7,000 ilaa iyo 10,000 arrintani hooyooyinka iyo caruurta ay xayntooda dhaqaale ay yar tahay waxay door bidaan in ilmahoodu la noolaado xanuunkani arrintani waxay u baahan tahay xal degdeg ah marka maan la odhan karin waa laga soo daahay waa runtaa inuu maalinba maalinta kasii dambaysa inuu xanuunkaas bii faafayaan aragnay guud ahaan markii la eegay laakiin deegaanka soomaaliduna uu ku jiraa qiimahaad sheegtay goobaha qaarkood markaan eegoad saab oo kale lacag ilaa 8,000 gaadhaysa ayay meelaha bareefadka ku iibiyaan laakiin annagoo ka tashanayna ama dowladda istraatiijiyada waddo
ما دامي أي طنية قصدي إن طلاق لوكارتي لها ما دوض لوكارتي لها وعمد أي دولة تصدر على القرشيسان إن حتى ربا كوني كده حتى وانك تنر كان عنها تقولها كتشرنو إن أي حرومها قاربوت عن فيه الكلينو تقارن تكلوا حويا إن نادامو أباحنا تقالب بضان أو لما الكلينو بقى تنر كلاكين ملاح يعني حرومها قاربوت تبي أنو ذو بلاغي لحين بان حتى يعني قرشيه دورنا داودي الانتس وحي نوغيك برنامج كنيه عافمات كوي تدبات كنيه دي لسع سيني سانيقو حنان فارح عبد الرحمن ودامان بهذي اسر تي في وسكو دوبان ودين خيتي قساء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.